habayaan marka insha Allah kuwa ay kuwa kalno soo wada insha Allah du ilaahay ra waso badi doona ashira badan wax keen doona du ilaahay ra mid kale waa ka hada maanta dhiyo iskii socota waana caadi oo hada wax kala aan qabana ama xataa istaasad waa dii sababtoo ah sharna aan wato ama isticmaalayo afka hore ee foodo ii saaran yahay wax kala ima saarno fahmaysa marka insha Allah ta'ala okay waxa u baahan markii kala filayo share lax soo kacay brake tartiib u qabaneysa okay ila soo amar ka reefisa sameeyna wa qabaneysa arta gini ja gaari go qeyli baashaane waxa ka arkaysa kaamirada dambe wixii gadaashaa joognaan wa arkay buubaana hata in dad aad tiraa ee fiiri wax kale reefiskaaga gashaneysa wa soconaysa bismillaah okay wax soo bixina diida keenay hadda jidda jaa diida joogta oo calaamada diida ay saaran tahay diin waa ogtahay hor u socod waay waa inaan hor u socona bismillaah akasa diida noo joogta asa marka soo share la ku dirta xawaarahan waa ku batama hadda xawaara iska yareysid share la iska yareysid asnaga soo socod oo degan oo nidaam wax wado qofka aad ku wada xataa macabsanaya hadda gaariga degan aad u wadid laakiin marka aad boobsiinaysid xog aad u socoto xataa way dhib badan tahay wixii ku daba socdo ama wixii aad ku hor tagtid ama ka daba tagtid inaad ka celisid marka waxaan ku talin lahaa inaad deganaan iskiga wadatid qaada iswaalin deganaan iskiga socotid maasha Allah ha baba gaariga caadi ah wadanaysa adigoo haadadka muhiim waa saaxib haadadkaas inaa baratay aroon wixii soo daba socdo wixii kale saad aad ugu kala ogaatid laakiin haddii aad haadka la soconin dhibkeeda leedahay okay reefisa u baxayna waa aartay joogtaa gaarigan waa noo shanqaraya lugtuna waxaan ku hayaa markaan wuxuu ii yahay version markan wuxuu ii yahay break hada si aayra uu soo kaca asiga soconaya waa kaasa sheerna ma haa wax ahaaya male gaarigu wuu socdaa automatica halaas ugu fiican yahay gawaariga oo la hayo geerka laakiin kan qof walbo aawadi karo hada jaa waa soo kacay wuxuu u baahan yahay dhigaan geey wuxuu u baahan yahay afka hore ina sheer la ka taabto bas daqiiqan oo bisbo bilaaba waa kaasa daqiiqan oo horo ka bilaabay waxaan u baahanahay inaan faraha horo